kulanti wacan oo xiiso leh dhamaantiin khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadeen ku soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga Saxafi TV magaalada London. Saxafi TV channel wuxuu ka soo baxaa magaalada London, West London, Crown House Business Center. waa tahay maanta waxaan jecelahay amintan iyada ah inaan halkan waraysi kaga qaado mas'uuliyiinta Fast Link Solution oo ah in hay'ad cusub, business cusub oo ku soo kordhay businessyada ka jira magaalada tan London. Businesskan ayaa waxa uu isku xiri doonaa dawladda UK iyo shacabka, sidoo kale hay'adaha madaxa bannaan iyo shacabka, shakhsiyaadka u baahan had iyo goor waxyaabaha dawladda UK kaga xidhan. barnaamijkan ayaa hadda ka hor daawateen furitaankiisii, imikana isku daar baanu deganahay maba kala dhamaanaynaba. hadba wixii soo kordha waxaan rajeynayaa in aydin kala xiriiri doontaan Saxafi TV channel. waxaan kusoo dhaweynayaa Shucayb iyo Jamiila oo ah hawlwadeenada in barnaamijka isaga. Shucayb iyo Jamiila soo dhawaada. aad baad mahadsantahay dama. Jamiila kusoo dhawaad adiguna. waa mahadsantahay. thank you very much Dalmar. haddaba su-aasha ugu horeysa ee aan jecelahay inaan mas-uuliyiinta aan weydiiyo waxa ay tahay, bal marka ugu horeysa sharaxaad yar oo kooban iga sii master Shucaybow barnaamijkan iyo dhismihiisa intaanan u gelin sababtayda ku kaliftay. bal horta ii sharax muxuu shaqadiisu ay tahay. walaal Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. runtii caawa waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu joogno Saxafi TV channel oo runtii hawada si toosa ugu jira, oo anagu aanu ka mid ahayn dadkii sugayay waqtiga raagsaday intii uu hawada kusoo jiray. waxaan leeyahay walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saxafi TV dee rugcadaadii soo rogaal celi. walaalkay businesskan Fast Link Solutions muddo dheer baan ku jirnay as a family ahaan, waxna markiiba iskama bilaabmaan. runtii fikirka inta ugu badanna director Jamiila ayaabaa lahayd. as a family ahaan programka companygaasi waan ku wada soconay. wax muddo soo qaataba sababta nagu kaliftayna waxay research aan sameynay dadkeenu inay isku dhiban yihiin dawladda, waxyaabo fara badan hooyooyinkii iyo aabayaashiiba ay u baahan yihiin in wax laga caawiyo, iyo dadkii iyo immigrationkii iyo sharcigii oo aan wada socon. oo dadkan sida iminka lawyer Jamiila ay noo sharxi doonto dee sharci la barta ay tahay oo dadkii process loo maro. marka iminka muddo 2 weegaan furanahay, dad fara badan baanu caawinay runtii. waxyaabaha ugu faraha badan la kulanana waxaa lamid ah qaybta housingka iyo adigu intii immigration hoos imanayso dhan ayaa hadda idinku badnaa, ayaa aad noogu badan. waxay gaadhay markii hore qorshahayagu wuxuu ahaa Monday to Friday inaanu shaqeyno, sabtidana inaanu kusoo darno telephone appointment iyo in telefonada laga caawiyo sabtida maadaama dadkii qaar aanay weekdayskii soo haleeleen. lawyer Jamiila waxaad iiga warantaa shaqada aad qabanaysaan. uu inoo sheegay director Shucayb shaqadan markaa adigu maadaama aad professional ku tahay dhinaca sharciyada, shaqadan aad qabanaysaan maxay tahay? asalaamu calaykum Dalmar. aad baad u mahadsan tahay. waan ku faraxsanahay inaan joogo maanta stuudiyaha Saxafi TV. haddaan si guud u hadlo, dadka waxaa laga caawinayaa qaybta housingka iyo qaybta benefitka ama cayda, dadka cayda ku qaata wadanka Ingiriiska, iyo sidoo kale immigrationka oo sharciyada viisayaasha dadka dhalashooyinka dalbanaya. sidoo kale waxaan ka caawinaynaa dadka training sida IELTS-ka iyo life in the UK testka iyo theory testka. marka waxyaabaha ugu badan ee Jamiila aad is leedahay dadku way ku dhiban yihiin maxaa ka mid ah? so waxa ugu badan ee dadka ugu yimaadaan xafiisyada legal advice-ka ay ku doontaan waxa weeyaan housingka. wadankan waxay leedahay waxa la housing crisis. aad bay guryaha ugu yar yihiin wadankan.
dadku waxay aada u baahi goobaan guryaha jaban kuwa councilka oo kale kuwaasa ugu badan markaa ha iyada dhinaca sharciyada marka la eego immigrationiska ama home officeka iyagana maxaa ugu badan ee aad ka caawisaan waxaa jira sharciyo oo qofka markuu wadanka uu joogo wuxuu u baahan yahay sharcigiisii hadduu aanan british hayn inuu cusbaysiiyo tusaale ahaan dadka qaar waxay ku joogaan spousal visaha ama parent visaha waxa loo yaqaano dadka qaar sidoo kale enough leave to remain ka dalbanayaan oo sharcigooda ayay xoogsanayaan sidoo kale waxaa jira Soomaali badan oo ku nool Ingiriiska oo European oo ka yimi wadamada European-ka ah oo qaatay pre-settled status-ka ah oo markay pre-settled status-ka u dhamaato ay u baahan yihiin inay kordhistaan oo u bedelaan wax la yiraahdo settled status sida aan ogahay waxa imika igu maqaalo ah dadkii qaatay iyo settlementka in 5 years baa la siiyay markii ay ka baxeen European Unionka wadankani waxaa igu maqaalo ah boqolaal amaba kumaan kun Soomaali ah oo Yurubta kala joogay inay dalbadeen oo markaa 5 sano la siiyay qaar ba hadaba waxa lagu qabsaday markii ay dambe in waraaqihii ay ku xareeyeen inuu khalad ahaa maxaa iyaga tala cad siinaysaa eed ka caawin kartaan qoladaas talooyinka waxaan siinayaa in marka hore in anaga noo yimaadaan oo aan siino talo iyaga u gaara aan siino xaaladooda anagoo eegana oo aan eegana diidmaha la soo siiyay haddii tusaale ahaan diidmo la soo siiyay decision letterka wana tusi karaan kadib waxaan siin karnaa talo iyaga u gaara mudane Shucayb Jamiil waxay noo sharaxday qaabka aad iyo waxyaabaha aad ka caawinaysaan waxyaabo kale oo aan ahayn serviceka miyaad soo kordhinaysaan oo ka baxsan qodobkan aynu ka hadalnay ee ah inaad isku xidhaan governmentka iyo dowladda iyo shacabka walaalhaa dalmar aad baad mahadsantahay horta inaad taasi weydiiso waxaanu u diyaar garownay oo aanu dadkeena maadaama aynu wadanka degannahay dadka qaar ay doonayaan inay wadankan guriga ka iibsadaan information fara badanna aanay hayn hooyooyinkii ama waalidiinta iibsanaya inaan u samayno dee uu xafiiska iyagu ka shaqeeyo inaan fahansiino guryihii sida loo iibsado inaanu anagu ka usoo iibinaba oo runtii aanu labada dhanba aanu matalayno programkaasi waan wadnaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan doonaynaa in aan u bilowno 9% waa noo diyaar 10% xagga sharciyadun baa noo dhiman oonu dadkeena ka caawino qofkii guryaha doonaya oo marka horena fahamkii aan ugu fahansiino waalidiintii sidii ay taasi waanu kusoo kordhinay waxaa kaloo isaguna iyaduna programka la socdo aanu samaynaa private rent maadaama lawyer Jamila say sheegtay guryihii ay yaryihiin waxay noqotay in dadkeeniina ay guryihii u baahan yihiin inaanu guryo private u doonay si aanu qofka aan ama lookatada ku jirin ama aan weli dee xaq u lahayn ama guri aan haysan aan ugu soo bandhigno guryaha privatekana oo qofkii aanu ku dhicin guryo la service kale oo hor leh waa service kale oo private haddaan haddaba usoo noqdo Shucayb qofku marka uu idin yimaado ee uu arrin idin la yimaado ma time limit baa jira aad qofka ugu dhameynaysaan oo uu iibsanayo amaba aydun yani odhanaysaan programkaaga imika looyaradoo kale saacad markaad la kulmayso $700 bay kaa qaadanayaan $700 صح ama $500 صح waxay ku oranayaan haddii waqtigaasaan ku dhameynayaa صح ma leeyahay markaa barnaamijkeenu limit qofka in barnaamijkaa loogu dhameynayo waqtigaas runtii policy-gayga way ku jirtaa advice-ka in muddo 15 minute in aan ku siino laakiin dadkeena kulley wax fara badan baa ka guuxaya oo dhibaatooyin fara badan oo kaloo haysta ayaabay soo bandhigayaan Jamilana maadaama de ay dumar tahay way la damqataay waxay dhacdo mar walba in waqtigii uu ka bato marka ay tiraahdo dadkan dhibaatada haysata way ka weyntayba intii ay ugu yimaadeen
marka in aan waxyaabo fara badan ka caawiyo mararka qaar waxaa soo baxa waxyaabo dadkii aanay ogeyn inay haddana Jamiila fahansiiso iyadu maadaama sharcigii iyo wixii ay ku takhasustay marka mar walba way ka badataa runtii de waxa kale ugu muhiimsan sameeynayna waxa weeyaan muddada imika 2 weegan shaqeynayna inaan dadkii discount siino oonan sida dadka kale ama looyarada kale aanan u xisaabin oo dadkii de aan u soo tanaasulno oo discount aan siino oo fikirkaasina ka yimid director Jamiila. Okay. Haddaba Jamiila dad baa kula kulmaya in waxa laga yaabaa qofkani in uu problemkiisa amaba dawladda waxyaabaha kaga xiran ay aad u badan yihiin inta aanay kula soo xiriirin ama aanay xafiiska idinku iman maxaa looga baahan yahay qofku inuu diyaarsado ka hor intaan ku iman. Okay, so inta badan dadku markay telefoonka naga soo wacaan obviously marka ugu hore waxay noo sheegtaan waxyaabaha ay rabaan in laga caawiyo haday tahay housingka ama immigrationka dadka waxaan u sameynaa telefoonka ayaanu ka dhageysanaa wixii u baahan yihiin kadib balan baanu sameynaa markaan balanta u sameyno waxaan dadka inta badan ka codsanaa in ay keenaan wax waraaqaha oo ku saabsan keiskooda so tusaale ahaan haddii for example housing tahay in qofku uu keeno waraaqihiisa housingka tenancy agreementkiisi inuu keeno haddii eviction letter hadday tahay inuu qofku waraaqii evictionka uu noo keeno si markaa aan u siino advice saxsan aan u siino marka waxa macnaheedu uu yahay qofku waa inuu diyaar u yahay before intaanu idin iman ka hor waxaa jira haddaba dacwado aad difficult u ah oo ay idinku adag tahay laftigiinu inaad xalisaan ma jirtaa dacwado difficult ah oo aad had iyo goor ku tiraahdaan waxaad u baahan tahay amaba inaad dawladda kala kaashato maadaama qarash badan ku baxayo ma jiraan cases difficult ah ma jiraan of course because sharciga waa wax aad u balaadhan lawyer walba de 10 area ma qabto inta badan hal area buu ku takhasusaa marmarka qaarna qaybta advice qofku ku takhasusaa dadka qaar case work bay ku takhasusaan dadka qaarna maxkamadaha tagaan wadankan waxa la solicitorka de maxkamad ma tago barristerka maxkamadaha taga anagu waxaan la shaqeynaa lawyer kale as well so hadii qofku u baahnaado in maxkamad laga represent gareeyo oo qofka loo hadlo waan u gudbin karnaa barrister kale waan u gudbin karnaa mudane Shucayb dadka idin la soo xidhiidha ma haween bay u badan yihiin mise rag mise way isku dhex jiraan runtii waxay u badan yihiin haween waxa kaloo ay u badan yihiin dadka Europe ka soo guuray oo always inta badan dumarku way ka yara mas'uuliyad badan yihiin ragga oo raggu wax sharciyo oo sugaya ayay ku fikiraan ama hadhowbaydu qabanay ama waydu ka maarmaysaan ama is adkayn ama waqtigii oo aanay hayn laakiin dumarku inta badan mas'uuliyadda tooda qura maahay xataa tii caruurta ah tii kale ama tii familiyadooda way dhacdaan runtii waxa xataa dadka Europe ka soo hadlaya ama gobolada Ingiriiska ka soo hadlaya lawyer Jamiila ay caawiso inta badan waa dumar waayo xafiisku waxa laala wixii shaqo soo galaya waxa laala wixii la caawiyo recording bay leedahay marka recordingka marka reportada la eego dumarunba inta badan Jamiila waxa aad ii sheegtay qaabkaad u shaqeysaan waxaad iiga waranteen yani in lawyer kale oo iyaguna idinka baxsan aad ku xidhan tihiin qofka marka hadii ka soo qaad waxa jira iyaguna marmarka qaar official letters loo qorayo dawladda ama qofku uu doonayo inuu qoro councilkiisa ama IDsa iyada ma ka caawisaan qoraalada marka loo gudbinayo dalabka u badan dalabka ugu badan waxa weeyaan obviously in loo wax qoraal loo qoro wadankan inta badan qoraal bay ku shaqeysaa marmarna waxa dhacda in qofka telefoon in hawsha loogu dhameyn karo boqolkiiba 80 dadka badankooda letter by letter baan dadka ugu dirnaa ama by email baan ugu dirnaa ama councilka ha noqoto ama ha noqoto the local government ha noqoto ama haday doonto ha noqoto the home office waraaqa inta badan hawsha lagu dhameyn karaa waxaa jirta dadka in ay aad wadankan hay'adda la yiraahdo universal credit oo kale
ay aada ugu yani bal horta waxaad fahansiisaa universal credit maxay tahay universal credit waxaa lasoo rogay 2018 markii hore markii lasoo rogay dadka caydhihii hore ku jiray oo change of circumstance ku dhacay ama isbedel ku dhacay ayaa loo bedelay universal credit 2 sano ka horna waxaa laga dhigay nationwide yani qof walba ayaa galay universal credit universal credit waxaa isku jirtaa dhowr caydhood wixii la oran jiray child tax credit-ka job seekers-ka waxaa ku jirta housing benefit-ka ku jira iyo maxaa la dhahdaa childcare la bixin jiray tax free childcare la bixin jiray ayaa markaa layskugu keenay universal credit marka universal credit maaha sidii hore waxaad dalbanaysid oo lacagtu markiiba toos kugu soo dhacayo universal credit waxay ku shaqeysaa online account baa lagu siinayaa online account-kaasaad galaysaa online account-kaasaad wax walba ka report garaynaysaa dadka badankoodna waan ognahay kuma fiicna computerka waana ku adag tahay inay la macaamilaan job centerka marka waxyaabaha ugu badan qabana waxa weeyaan qofka inaanu manage garayna account-kooda in tusaale ahaan childcare-ka la report garayo on time la report garayo iyo haddii wax aqaba ku dhacdo universal credit-ka inaan dadka ka caawin karno haddii tusaale laga xiro qofkii in aan u samayn karno waxa la yiraahdaa monetary consideration haddii taa ay shaqayn weydeen qofkana appeal baan ka caawin karnaa marka universal credit-ka waxaa jira kasoo qaad anigoo shaqayn jiray baa aniga xaaskayga oo kale pension baan galay iyadana universal credit-ka wax ka qaadataa halkaa ma ka dhacdaa conflict yes maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu daran ee amaba in ilmaha weyni shaqo helo oo kale oo aanad report garayn in ilmahaagii 20 jirka ah guriga kula degan yahay uu income soo galo waa sax waxyaabaha balka waran iyo pensionka iyo sidabay isu arrimahaas yihiin so ruleska oo universal ruleska aad bay obviously complex yihiin oo sidaa darteed ba dadka badankood aan fahansanayn goorta la qaadan universal credit iyo goorta aan la qaadanayn iyo markaad xaq u leedahay iyo markaad xaq u lahayn universal credit waxaa lagu talagalay dadka da'da working age-ka ah dadka u dhaxeeya 18 to inta pension age-ka laga gaaray lagu talagalay as soon as qofku uu pension age-ka gaaro universal credit-ku ka baxaya dadka qaar waxaa dhacdaa waxaa jirta 2 qof oo isqaba oo qofna pension age-kii gaaray qofkii kale aana gaarin marka qofkaasoo kale waxaa jirta special rules oo xaaladaas ayaa jirta oo sheegaysa marka qofku university labada qof university ku jirayaan ama markay ka baxayaan marka family qof shaqeeyana ilmahaaga oo kale ilmahaaga hadduu shaqeeyo ilmahaaga anyways intuu yar yahay oo under 19 yahay university credit ku soo hoos galaya as soon as 18 ama 19 waxbarashana ka baxo university ma soo hoos galayo waa inuu qofku claim gooniya samaystaa qof mar walba markuu qof ku jira university credit-ka ay shaqo bilaabaan waanaad mar walba u report garaysaa university soo qaad family ay bay ku nool yihiin oo university credit-ka hoos yimaadaan mid ka mid ah ilmihii baa jaamacad Cardiff oo kale ka helay lacag badan baa laga shubaa sida aan ogahay halkaas oo kale iyada ma dawladda ka shubaysa halkaas oo advice ma ka siisan qaabka ay markaa u dhaqmayaan may waan u sheegnaa dadka in ay mar walba report gareeyaan markay wax cusub soo baxdo qof hadduu guri ka mid uu shaqo helo qof ka mid ah uu xanuunsado qof ka mid ah uu shaqayn waayo dadka university ku jira oo aan shaqaynin waxay tagaan weekly meetings bala tagaan job center-ka marka dadkaas oo kale hadday shaqo helaan waa inay sheegaan because income-kooda isbedelay shacayb waxaan ku dheeraanay qaybtii sharciyada iyo waxyaabaha dadka ka caawisaan xafiiskiina bal faahfaahin kooban naga sii imsha shaqaale jooga monday yani in goormuu furan yahay in goobta ku yaalo runtii walaal wuxuu ku yaalaa Crown House business center oo TV-ga saxafina ka soo baxo second floor ah saxafi iyo businessyo fara badanna ay nala joogaan halkan marka waa second floor-ka 208 oo NW10 7BN marka Hunger Line iyo Wembley ayuu business-kan u dhaxeeyaa North Circular Road ku saaran yahay waxaan shaqaynaa Monday to Friday waxaan furnaa 10 aroornimo waxaananu shaqada dhamaynaa 5 laakiin inta badan way qofka
shanta mar dadka qaar baa shaqada ka soo baxo inaan yara suga annagunba xaggayga ku dhacdaa un inaanu wax ku darno runtii waxaan kaloon kusoo darnay sabtidiina inaan telefon marka 10 aroornimo ka hor waan nimaadnaa businesska laakiin inta aanu dee xafiiskii diyaarinayna iyo documentigii iyo computeradii dadka ka howlgalaa waa 4 qof dad kaloo waxaa jira iyaguna aan xafiiska ku shaqayn laakiin guriga ku shaqeeya oo waxa weeyaan networking-kan aan ku shaqeyno ama programkan aan ku shaqeynaa wuxuu u saamaxayaa in inta xafiiska joogto un maaha inta aan xafiiska joogin in networking-kaasi aan ku wada shaqeyno uu business-kan leeyahay waxaa Jamila jira dad badan oo idinka maanta London baa joogtaan qolada gobolada kala jooga sida Wales oo kale iyo dhinaca North-ka ila Manchester iyaga ma ku jiraan barnaamijkiina mise qolada London oo kaliya xooga saaraysan may so anaga dadka waxaan caawinaa UK oo dhan ku nool UK iyo dadka kale ee European-ka ee wadanka jooga ama ka maqnaadaan ama joogan haday ku saabsan tahay waxaan rabaan inay ku saabsan tahay immigration waan ka caawin karnaa housing laftigiisa waan ka caawin karnaa there is different rules baa jirta baro walba si guuda waan u caawin karnaa dadka marka telefoonada shaashada hoosteeda ku qoran iyo email-kana kala soo xiriiri karaan marka dadka waxaan u sheegaynaa inayna la soo hadlaan iyo dhinaca phone number-ka iyo email-ka as well sabtidii waa kada kusoo kordhiseen telefoon xafiiska ma fadhiisana sabtida laakiin ama ballamahana waan ku qabanaa advice-kana waan ka bixinaa oo qofku waxaa jirta mararka qaar in aanu u baahnayn ba inuu yimaado oo uu doonayo inuu advice wixiisi waxaa jirta dad kale oo email-ka kusoo dirtay wuxuuga oo shaqada loo qabta iyagoon iman laakiin dadkaasi waa dadka waxoogaa yara fahansan sharciga ama shaqadan oo kale aada u fahansan waxaa jira Shacayb iyo kolleyba lawyer Jamilana way og tahay macluumaadka qofka in la ilaaliyo oo security yani macluumaad muhiim ah la idin dhiibaya qofka documentkiisi informationkiisi bank statementkiisi yani xogta sidaba waxa fidaysaan xogta waxaan ku xiftinaa horta de wada ogtahay oo business kasta imika de internet ku shaqeeya internetka ku jira xafiiska iyaga iyo xafiisyada kaasi ma isticmaalo data secure ayaan isticmaalaa oo controleysa gudaha so basically korka oo kale marka uu wire laga soo jeedo ama internet la soo geliyo at least datadaadi halkan bay taalaa marka xafiisyadu system ka gooniyay ku shaqeeyaan because daakadaas secure ma oo waa korka oo waa la heli karaa marka waxaan ku controlaa oo daatadu ay tahay data noo gooniya oo xafiiska soo gasha marka xafiiska ayaan ku controlaa datadaasi halkaana ma gaadho albaabkaana ma gaadho waxay ku jirtaa xafiiskayga gudihiisa arrinka ka waran Jamila inaad dadka xogtooda ilaalisaan privacy-gooda ka waran of course so mas'uuliyad bayna saaran inaan qofka waraaqihiisii ama informationkiisii gaarka in aan ilaalino aan inaga dhex bixin emailka waa very secure sidoo kale qofka telefoonka marka lagala hadlayo telefoona inoo gaaraan dadka kala hadalnaa waraaqaha in loo soo diro sidoo kale waan ilaalinaa mas'uuliyad baa ina saaran anagoo looyariina inaan dadka informationkooda aanan sii daynin oo si fudud sii daynin qofka doonaya inuu xaas ama inanta doonaysa inay odageeda ka keento wadankii iyaga advice ma idinku iman karaan of course so telephone consultation-keena waxa weeyaan 15 minutes aan idin sheegnay marka intaas ayaan dadka u gudbin karnaa waraaqaha qofka laga doonayo markuu dalbanayo spousal visa-ha iyo informationka laga rabo sida qaybta housingka qaybta lacagta iyo qaybta caafimaadka qofka inuu shuruudaha laga rabo in la buuxiyo marka qofka halkan jooga ee maxaa la lahada qofka sponsor garanaya qofka wadankii jooga qofkaas ayaanu advice siinayna intaasaan doonaya inaan ku daro
applicationadaasina waan buuxinayo dadku markay noo yimaadaan advice qura kuma tagaane documentiga markaan u dirno waxaanu mas-uuliyad kalaanu ayay sameeyaan lawyer Jamiliyo oo applicationkii inay u xareeyaan ballantii safaaradda inay sameeyaan caafimaadkii inay qofka aan halkan xafiiskayga looga ballanta looga sameeyo luuqadii in halkan ballanta looga sameeyo in processkaasi step by step aan la socono ilaa ma qofku uu wadanka ka imanayo markuu yimaadana wixii kale advice waan siinaa daawadayaal waxaa halkan marti igu ah Fast Link Solution oo ah mas'uuliyiintooda waa lawyer Jamila iyo director Shucayb oo inooga waramaya bulshadeena waxyaabaha ay ka caawin karaan oo ogtihiin in ay documentiska iyo xiriirka dawladda la sameeyo mararka qaar ay aqoon aad u ballaaran ay u leedahay ayay nasiib wanaag inoo hawliyeeyeen iyagoo West London ku sugan Jamila sanadka soo socda 2026 food inagu soo haya had iyo goor waxaa jira sharciyo cusub oo ama ha ahaato housingka ama ha ahaato guud ahaanba universal creditka ama ha ahaato dhinaca waxbarashada waxyaabo aad is leedahay way soo socdaan oo dadku inay ka gaarsiiyaan dalabkooda amaba report gareyntooda ma jiraan oo leedahay nala soo xiriira arrinkaas soo socda waan idin ka caawinaynaa haddaan ka hadlo dhinaca immigrationka dowladda laborka waxay rabtaa inay soo saarto sharciyo cusub oo qofka lagu dheereynayo settlementka ama degnaanshaha lagu dheereynayo weli lama cadaynin inta ay leegtahay isbedelka balse warbixinta ugu hore loo soo sheegay waxa weeyaan in la dheereynayo oo 5 sano hadda oo kale 5 years baa lagu helaa settlementka dowladdan waxay rabtaa inay dheereysiiso up to 15 to 20 years inay ka dhigto marka inta badan ma saameynayso dadka xaasnimo kusoo gala wadanka sidoo kale ma saameynayso dadka EU settlement scheme-ka balse waxay si gaara u saameynaysaa dadka asylum seekerska qodobkaas uu soo socdaa xagga house benefitka iyo universal creditka sharciyo cusub miyay soo socdaan iyaguna ood hadda og tahay universal creditka wax badan ismay bedelin the last year balse waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno inay muhiim tahay in cayda hadday isbedel qofka ugu yimaado inuu u sheego oo geliyo universal credit accountkiisa inuu geliyo haddii uu aana fahansanayn isbedelka saameynta ay ku leedahay caydhooda inay anakana la soo hadlaan oo aan u sheegi karno siyaabaha loo sameeyo wargelinta oo loo wargeliyo universal creditka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa Jamila waxaad is leedahay wadi lowday oo muhiim ah miyaa jira oo shacabka aad la wadaagayso ugu dambeyn waxaan dadka u sheegayaa inaan dadka ka caawin karno preparationka life in the UK testka oo ay tahay waxyaabaha laga rabo qofka markuu indefinite leave to remain ka qaadanayo iyo qofka markuu British ka qaadanayo sidoo kale dadka waxaan ka caawinaa SIA badgeska inuu qofku qaato waxaan sameynaa training in the evening baan sameynaa marka dadka waxaan u sheegaynaa in ay noo yimaadaan in la soo hadlaan ugu dambeyn waxa weeyaan waxa la theory testka qofku markuu uu gaariga baranayo dadka waxaan ka caawin karnaa oo dadka af Ingiriisiga ku adag tahay waxaan ugu sheegi karnaa af Soomaali oo ku fahansiin karnaa oo ka caawin karnaa in ay imtixaanka ay galaan marka waa barnaamij ballaaran aad iyo aad loo miyaa jira Shucayb oo aan kusoo gabagabeynay barnaamijkeena walaal dalmar kaliya waxaan ilaawin laakiin waxaan ka codsanayaa dadkeena runtii xafiisku wuxuu u shaqeeyaa si official oo professional ayuu u shaqeeyaa sida professionalkana qasab ay tahay in la raaco sababtoo ah qof walba saas xuquuq ku helaya marka dadka waxaan ka codsanaynaa inta aanay anaga noo iman inay telefonka ay soo wacaan oo horta ay ogaadaan meeshii ha tagtid xafiiska walba la gartay ma banaan tahay because dad baa jira ka horeeyay oo ballan samaystay oo sifada sharciga appointment samaystay marka anagu dadkii waa isku kay wada mid waan wada caawinaa laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkeenu inay bartaan inay telefonka
soo diraan annaguna waxaan ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaanu u siino ballan inta badan waxaa dhacdaa dad ballanta intay samaystaan animan markaa iminka sharci baanu soo rognay qofku marka uu teleefon ballanka samaysanayo inaan consultationka ka qaadno sababto annagana waxaan nagu dhacaysaa khasaare iyaga ama qof kale oo xaq u lahaa in maalintaa la caawiyana ma helayo haddii qofkii uu iman waayo inkastoo duruufaha dadkan iska ognay laakiin qofka marka consultation laga qaado wuxuu ku yar qasbanaanaya inuu mas-uuliyaddii uu ballantii uu isagu doortay inuu ilaaliyo marka intaasaan soo rognay keliya dadka waxaan ka codsanaa teleefonka inay soo horreysiyaan jamiila ma ku tala jirtaan in ay dowladduba dadka ay idinku caawiso inaad caawisaan oo ay dadku ka maarmaan inay iyagu toos wax u bixiyaan oo kale inaad dowladda la tashataan oo maadaama hay-ad dowladdii iyo isku xidhaysa dowladdii aad tihiin inaad noqotaanba qeyb governmentku uu finance gareeyo ma ku tala jirtaan waan aad baan u jeclaan lahayn inaan anagu la shaqeyno dowladda gaar ahaan DWP-ga iyo home office-ka in aan ka caawino dadka baahiyaasha ay qabaan dhinaca housing immigrationka sanadahan dambe legal aidka waxa lahada aad ba u yaraatay iyo sidoo kale advice centeradii aad ba u yaraadeen balse waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu nahay organization oo magaranaysa dadka danyarta aan ku caawino waxa weeyaan annaga lacagtaanu qaadno lacag badan maaha dadka waxaan consultationka basic consultationka waxa weeyaan only £30 so waxaan ka codsanaynaa dadku inay noo yimaadaan oo ay consultationka ay qaataan shacaybow maadaama fiigu uu aada u yaryahay dadku haddii ay xajmigooda oo aada u bato miyaan idin dowladda u bandhigi karayn oo aan idin odhanayn baahidanaa jirta waa inaad dadkii wax kala qabataan runtii waxaa dhacday oo qorshahayaga bolosiga ku jirtay especially maalintii xafladda inaan maayarka kusoo casuuno uu inoo yimaado waxaan doonaya inaan job centerada aan meetingna la sameyno waxaa kaloo bolisiga ku jiray inaanu maayarka iyo maamulka sare oo dhan aanu la kulano oo aanu sheegno brent iyo dadka communitiyada ku nool inaanu caawino oon hawshii u fududeyno oo dad fara badan oo consulka aanay guriga u haynin aanu xataa ka caawino haddana hawshan aanu wadno waxay noqotay hawl aada u badan oo bad aan laga soo gayooneyn marka waxaan codsanay bal horta intaan aan saldhigayno inaad dadkii caawisaan dadkiibaa taagan dadkii inaan usoo kalano xataa waxaa dhacda in mararka qaar aanu xilligii noo qorshaysnayd inaanu qadayno inaanay dhicin oo dadkii albaabka ay garaacaan oo aan iska wadna hawsha oo nidhahno dadkan caawiya because sababtaan u furnay baa waxay ahayd in dadkeena baahida markaan baaritaan fara badan sameynay inaan horta mudnaanta siino oo ana qabtano laakiin hawshani maaha hawl xafiis ka gayoon karayo waa tahay waxaan idinka ballan qaadaynaa lawyer jamiila iyo shucayb oo isku duuban in marmarka qaar halkan aan live coverage idin sameyn doono si aad su-aalihiina aada toos ugu weydiisaan oo barnaamijyo aanu idin sameyn doono dadkiina meelaha fogfog jooga inaydun halkan nagala soo xidhiidhi doontaan aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa lawyer jamiila iyo shucayb director shucayb iyo director jamiila barnaamijkan agala qayb qaadateen aada iyo aad baad mahadsan tahay saxafi t v dalmar walaal aada iyo aad baad mahadsan tahay waktigaaga aada na siisay thank you very much aad baad mahadsan tahay jamiila adiguna sidoo kale aad baad mahadsan tahay thank you walaalo I'm happy to be here walaalo thank you daawada halkan waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni koobnaa ee saxafi t v martida saxafi t v oon kusoo qaadanay hay-ad amaba organisation cusub oo laga yeegleelay galbeedka magaalada London xaafadda Crown House Business Center ama Hungary Lane oo idinla diyaar sidaa waraysiga aad ku arkayseen waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo sharciyada ku saabsan afkaadii hooyo lagu tarjumayo si daacada lagu shaqeynayo magaalada